waxaan dadka reer Puntland kula dardaarmayaa inay mar walba ay ilaashadaan midnimadooda. Puntland ayadaan huran ayadaan ugu filan. Waxaan rabaa marka in haddii ay jirto cid meel kale u hanqal taagaysa ah, waxaan runtii habboonaan lahayd inaad qofi meel kale u hanqal taagaya inuu meesha u aado iyo u aado. Intii joogaysaana inay imaanka isku jaliso oo ay wanaag iyo xubsho ku joogto ayaa runtii aan jeclaan lahayn. Puntland waa isku filan tahay, waana isku kalsoon tahay, waana isku tashanaysaa insha allah haddii la yidhaahdo.